بسم الله الرحمن الرحيم هل كان ونحر كوررك كوسو دوادا ورر فلانقين يو دعذوين وربحنو عينو هل كان كوباينو كنا فلانقينو وحياباها برنامج كان آن ذي كوسو قد بنتو نها الدول وين رالو كنوغضو تاو ديال ساحي بيالو حكامي نو كنتونا تلياها سردون كا سوماليا النزا عبدالله سنبلوشي او بلاو يفتشاد نوع عدود عصوبي هاي سلو حقيجي أمنيقا مقالاد عاصمة داي مقديشو waxay soo gudbin doonaa duul weynraal uu ka noqdo Soomaaliya iyo Turkigana waxay soo bandhigayaan dhawaan maraakiib dagaal iyo gujisyo quusa badda hoosteeda kuwaas oo lagu wareejinayo ciidamada badda ee Soomaaliya wufdi culus ayaa soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho wasiir wasaaraha Soomaaliya ayaa durbal la kulmeen barnaamijkan ayaan idin kugu soo gudbin doonaa soo dhawaada wadabada iyo kuwa kale ayaa daawad doontaan saaxiibayaal daawadayaal leeg Greysher Grey oo la wadaag saaxiibadaada aragtidaadana qaybta hoose noogu cabirtaa wade adeenu ku bilowno taliyaha sirdoonka Soomaaliya ee Niza mudane Cabdullaahi Sanbalulshe ayaa bilaabaya hanaan cusub oo lagu xaqiijinayo amniga caasimada Soomaaliya iyo guud ahaan Soomaaliya kaasi oo lagu kala saarayo ya al shabaab ah ya sa shacab ah taliyaha Cabdullaahi Sanbalulshe oo ah nin si weyn u yaqaan arrimaha amni sugida ayaa markii saddexaad loo xushay ama loo magacaabay agaasinka hay'adda nabad sugida ee sirdoonka Soomaaliya ee Niza iyadoo markiisii labaad ay u noqonayso inta xafiiska uu joogo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tarankiisii koowaad uu bilaabay warka nuxurka wararka uu ka helayo ama uu helayo ayaa sheegaya in taryuhu uu la yimid hal abuur cusub oo muhiim u ah amniga Soomaaliya sida la fahamsan yahay kooxda Al-Shabaab ayaa gabaad ka dhigta dadka shacabka gaar ahaan kuwada falalka amni darro ka fuliya gudaha caasimadda taliya Sanbalulshe oo ka duulaya xaqiijinta amniga caasimadda ayaa la wariyay in dhawaan uu fatashaad guud laga sameyn doono caasimada Soomaaliya ee Muqdisho iyo Soomaaliya uu amray fatashaadan ayaa la wariyay in ay ku socoto masuuliyiinta dawladda Soomaaliya iyo shaqaalaha dawladda maadaama aqoonsiyaha xafiisyada dawladda ah ama xafiisyo waaweyn oo dawladda ah lagu fuliyay falal argagixiso oo galaaftay nolosha dad badan oo rayid ah ama shacab ah taliya Sanbalulshe ayaa sidoo kale amarkiisa ku sheegay in sidoo kale uu guud ahaan dadka caasimada la tiro koobo oo fatashaad guud lagu sameeyo si loo kala ogaado nabadiidka dadka ku dhex dhumanaya qaybta nabadgelyada argagixisada ayaa ku jirta maalmihii ugu dambeeyay waxaana lagu baacsanayaa gobolada fogfog ee Soomaaliya tii oo ay u sii dheertahay imaatinka taliya Sanbalulshe inay uga dhigan tahay in maalmahooda ay faraha ka sii tirsanayaan maadaama uu taliyuhu sheegay maalintii xafiiska loo dhiibay ama lagu wareejinayay inuu xoogga saari doono dagaalka argagixisada caadeysatay daadinta dhiigga shacabka Soomaaliyeed Sanbalulshe agaasinka hay'adda nabad sugida Soomaaliya ee Niza ayaa durbay maatinkiisa si weyn looga dareemay magaalada caasimadda ee Muqdisho taasoo amnigeeda uu aad u hagaagay tan iyo markii xafiiska uu la wareegay Sanbalulshe ayaa ka mid ahaa mudanyaashii baarlamaanka ee muddo bilooyin ah ku sugnaa furimaha hore ee dagaalka iyo duurka isagoo ka mid ahaa dadkii bilaabay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka curtay qaybo ka dhaca gobolada dalka isagoo abaabul xoogan ku bilaabay beeshiisa ama jufadiisa si ay ula dirirto iskana dulqaado ururkaas Al-Shabaab dhaqdhaqaaqadaas ayaa ka curtay gobolka Hiiraan iyagoo ku sii baahay qaybo dhaca gobolada dalka abaabulkiisaas iyo markaasi in uu isku dabarido beeshiisa ayaa waxa markaasi fikradaasi si weyn u qaatay guud ahaan qabaailada Soomaaliyeed iyagoo ay bilaawdeen kooxo macwisle ah ama dadka deegaanka ah oo ururkaas Al-Shabaab kula dirra furimaha hore ee dagaalka waa wadaay dhow ama saaxiib dhow madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo markaasi ka mid ah xubnaha sida dhow markaasi ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya waxaana magacaabistiisa si weyn looga dhareegsan yahay in madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud uu fahamsan yahay in uu yahay ninka kaliya ee markaasi si wacan u hagaajin karaya arrimaha la xiriira guud ahaan amniga Soomaaliya geste kala diyaar inuu markaasi igno wufdi ayaa soo gaaray culus markaasi magaalada caasimadda ee Muqdisho oo roobeysan maanta wufdi culus oo ka socday urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha bariga Afrika ayaa maanta soo gaaray gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho ee dalka wufdigan oo ka kooban xildhibaano ka kala tirsan baarlamaanka urur goboleedka bulshada bariga Afrika ee EIC loo yaqaan ayaa waxa xafiiskiisa ku qaabilay ra'iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaaliga ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre Ra'iisul wasaaraha ayaa xubnahan uga mahadceliyay dawladda bariga Afrika ee ku mideysan ururkan doorkii ay ka qaateen ansixinta xubnaha
aba xubinnimada Soomaaliya inay ku biirto ururkaasi isagoo soo bandhigay muhiimadda ay leedahay in degdeg loo dhameystiro arrimaha farsamo ee xaqiijinaya la falgalka Soomaaliya ee suuqa bariga Afrika. Waxaan ku boorinayaa xubnaha urur goboleedka EIC inay sii wadaan taageerada dowladda la isku waafajinayo siyaasadaha iyo xeerarka si loo abuuro jawi ganacsi oo ku habboon maalgashadayaasha iyo ganacsatada. Waa inay sii wadaan xoojinta iskaashiga ku aadan amniga gobolka iyo horumarinta nabadda iyo xasiloonida, ayuu yiri Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Mudane Xamse ayaa soo bandhigay waxtarka Soomaaliya u leedahay ka mid noqoshada urur goboleedka Bariga Afrika iyo fursadaha dalalka ku mideysan suuqa ay ka dhaxlayaan xubinnimada Soomaaliya, maadaama aan nahay waddan hodan ah oo ay ceegaagaan kheyraad dabiici ah, dadkiisuna ay markaasi ku tilmaaman yihiin firfircooni iyo halabuur. Soomaaliya ayaa dhowaan markaasi ku dhowaad 4 bilood kadib waxay si rasmi ah oo buuxda xubin uga noqotay ururka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika. Ku biirista rasmiga ah ee ururka ayaa imaaneysa kadib markii ay Soomaaliya soo dhameystirtay dhammaan shuruudihii looga baahnaa. Soomaaliya waxay noqotay xubintii 8-aad ee urur goboleedkan kadib muddo ay dowladda dadaal xoogan ku bixisay sida ay qayb uga noqon lahayd ururkan, taas oo si weyn u hagaajinaysa arrimaha dhaqaale iyo soo socodka markaasi bulshada Bariga Afrika ee markaasi wadamadaas ay ka kooban tahay. Xasan Sheekh oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa uu si weyn u dhaqaajiyay arrinta la xiriirta in ururkaasi Soomaaliya ku biirto si ay u kororto dakhliga ama dhaqaalaha Soomaaliya, wadamadaasina markaasi u soo geyso maciishadaha ama badeecadaha Soomaaliya soo saarto sida beeraha, kalluumeysiga iyo arrimo kale, si iyana markaasi looga faa'iido waxyaabaha ay soo saaraan. Isku socodka ayaa sidoo kale qayb ka ah oo wadamadan bulshada Bariga Afrika ku boobay oo 8 wadan ah ayaa waxa markaasi isku socodkoodu u yahay mid xur ah ama markaasi free ah, si kasta oo ay xaaladda noqoto. Dowladdu hoggaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayaana si weyn u dhaqaajisay arrimahaasi iyadoo kaalin mug weyn markaasi ka ciyaartay in talaabooyinkaasi la ciyaaro ama lagu biiro ururkaasi. Soomaaliyana waxay haysaa dhabihii wacnaa. Waxaa markan Soomaaliya ay markaasi helaysaa maraakiib dagaal oo ku raran agabka dagaal ee culus iyo sidoo kale gujisho markaasi quusa. Waa war markaasi run ah ama sax ah oo xaqiijinteedii aanu soo hubinay, dhawaan ayaana la soo bandhigi doonaa. Turkiga heshiiskii lala gaaray dhawaan ee baarlamaanku waansixiyay madaxweynahan uu saxiixay ayay markaasi qayb ka tahay, maadaama Soomaaliya laga qaaday cunugabateenta hubka. Waxaa la filayaa ama la sheegayaa sida ugu itibaaxayaan in dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Turkiga ay dhawaan soo bandhigaan. Sida wararka xurka wararku uu sheegay itibaaxayaan, waxaa qorsheed uu socdaa meel gabagabaan uu marayaa soo bandhigidda hub culus oo ay Soomaaliya ka heshay dalkaasi Turkiga, sidoo kalena ah heshiiskii dhawaan ay gaareen madaxweynaha Erdogan iyo sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kalena wasiirka arrimaha gaashaandhigga ee Soomaaliya uu soo saxiixay, kuwaas oo baarlamaanka Soomaaliya la horgeeyay oo inaan saxiixin. Heshiiskan ayaa waxaa sidoo kale qayb ka ahaa in Turkiga uu markaasi sugo badda Soomaaliya iyo xeebaheeda si markaasi loo istaajiyo wadamada ku soo qulqulaya, sidoo kalena guranaya kheyraadka badda ee Soomaaliya tiyo ugu sii dheer tahay in heshiiskaasi uu ku soo aaday xilli Soomaaliland ee heshiis dhinaca badda ah ama xeebsiin ah ee la gashay dalka Ethiopia ee dariska la ah Soomaaliya. Heshiiskan ayaa waxaa markaasi ansixiyay baarlamaanka iyadoo uu meelmariyay ama uu saxiixay madaxweynaha Soomaaliya. Waxyaabaha ku xusan ee dhowaan la arki doono waxaa ka mid ah ayaa la leeyahay in Turkiga uu markaasi diyaarin ku wado ciidamo kuwa badda ah, inkastoo hore ay u joogeen ciidamo kale oo badda oo Soomaaliya ah, haddana tababaro dhinaca maraakiibtan ayaa dhawaan markaasi midowga Yurub wadamo markaasi midoobay waxay dhawaan markaasi ku sameeyeen ama toddobaadkeenu soo dhaafnay xeebaha Soomaaliya maraakiib dagaal. Waxaa la sheegayaa in Turkigu iminka uu sii diyaarinayo ciidamadii markaasi qaybta ka noqon lahaa ama la wareegi lahaa maraakiibtan dheereeya ee hubka ku xiran ee dowladuhu markaasi badooda ay ku difaacaan. Ilaa 22 ama 30 maraakiib ah ayaa la sheegayaa in dowladda federaalka ee Soomaaliya gacanta loo gelin doono, iyadoo markaasi saraakiil Turkiga qayb ay ka noqon doonaan. Dhacdooyinka xiisaha leh ayaa waxaa ka mid ah in markaasi qayb ay ka noqon doonaan si loo sugo badda Soomaaliya gujisyo quusa, kuwaasi oo magacyo astaanta Soomaaliya ku bixi doona.
انت يا كودافنا برنامج كنا بدينا صاحبي يلا.